دعوه الامتحانتي ما ميل ولي مدر ربنا نغ دعوه نسان كو سو دواده برنامج كماسي مدادالو وصفات كي بحال مركه دعوه تلفزيون كستار برنامج كو وحيدين داديسان اغو نذير محمد احمد دعوه البرنامج كو وحان يدي كو ساعسونو هل دورادا انو ارقني ان واح بدايات كفا ايدان ما انت وحا انو مرتيا لابر عبد القاني حسن جامع وكو مقع دير عبد القاني فرح وغورين هلا بروح كو سو دوينا تلفزيون كستار وانا كاغا مهد علينا صدق روح بدل وقت كاغا نو صورت بسم الله ان ورين وان كو دوهي een telefishinka een sidoo kale aad baan idinku mahadcelinaya adiga iyo howlwadanada barnaamijkaba howlwadanada telefishinkaba een sida quruxda badan ee igu soo martay qaadeen mar labaad baan hal abuur kugu soo dhaweynaynaa intiina barnaamijka ugu gudagalay waxaan jeclaan lahayn in la wadaagto taariikh nololeedkaaga oo kooban horta taariikh nololeed aan ka waramo oo aan ku sii dheeraano een malihi dee waxaan ahay qof dhalinyara een wax uu taariikh ku yeeshana aan qabanin oo aan samaynin een waa magacaygu Cabdiqaan Xasan Jaamac een ku dhashay magaalada Hargeysa ku barbaaray wax ku bartay een waxa inta ka badan taariikh oo maanta sheega ma jirto daawada intaas aan kaga soo laabano taariikh nololeedka alaabuurka intiina barnaamijka uu gudagalin waxaan abwaanka ka codsanay inuu maaso isagu noogu talagalay barnaamijka inuu fufuro waxaan noogu fufurayaa maaso la yiraahdo bilow bilan een bilan een habka uu daabacan tahay u feegaran tahay iyo mowduuca ay xambaarsan tahay waa jacayluun een jacaylku wuu sii kale yahay jacaylka ay xambaarsan tahay inaa waxa uu yahay jacaylka aragtida labada qof marka ugu horeysa ay is arkaan een jacaylka mid ka mid ah labada qof een halka ka raaca ayay maasada bilowgeeda tilmaamaysaa een maasadu waxa ku bilaabmaysaa intahayga bogashada birqdiyaha aragtida hal mar taan ku beegay bogacasha qalisay burjigeyga hanashada baawrkiya awoodaha hal mar taan ku baantay ballantii adkaysay hadaan maalin baashiira baxarkayga murugada mida uu banaaday boqolkiiba boqol jeer awoodeed baraaraha bilantaan ka quustay baxsantaan haweenkiiyo dumarkiiyo barbaartiiyo bulshadaba ka doortay gabar loo bukoodo barakada jacaylkii cishqi baaxadweyn iyo boholyowga beertay baallaha dareenkiiyo buuda iyo halduulaha bilcantii kalgacalkiiyo hibashada barkeedii muhashada ku beertay shaqsi loo busaylo dadka looga beero berberkeeda xiisaha nafta lagu bogsiiyay barashada addoomaha bilistan dhammaantood kaga baahi beelay eebahay baxnaaniyo dar alle bushaariyo badqabku isiiyay dhibta iyo bukaanka iyo boogahayga qalanshada qun u baananaysay socodki iyo boqolki iyo bariidii degeeda bacdarad loo bareeray dhul barwaaqo joogi iyo beledweyn dusheedii iyo baydhaba jannaay iyo bartamaha sanaag iyo webiyada bucaamiyo saaxil buurta sheekh iyo dooxada buraaniyo banka hawdka sool iyo degmo lagu baraadiyo beled lagu nimcaystiyo barxad nabad itaaliya buraxadkii ku dhalatay buruudkii laxaadkii iyo badqabkii nafteediiyo bashar aan ku dhaartay bisha oo 19 beerka geliso birbiraha iftiinkii nuurka baahinaysay burcad iyo labeen iyo subag haanta bixisay cinabka iyo babayga iyo qhtradii bustaanka iyo khayraadka beeraha inaan lagu baxnaanshay biyo dahab lamoodi iyo bidhaantada daymada barqad aan ku halaxsaday soomaanka baal iyo booswiinka maa degin aan ku sii bogaadsho inaad tahay qof baarriya dadka kuu bayaanshii hooyadaa buraaqaad basarkii akhlaaqdii edabtaba ka barato boqol dumaro bilyan dumara qiimaha adigaa la baratama dabadeed ka badin kara intaasi ku eeg tahay maasadaas watay daawada intaasan kaga soo laabana taasi waxayd maanse abwaanka inuugu talagalay inuu barnaamijka nagala qayb qaato waxaan u gudagali doonaa barnaamijka gaar ahaan su-aali tooskan abwaanka ugu talagalay inuu gala qayb qaato goorin su-aasha ugoreysa abwaanka weydiinaya waxay tahay goormay kugu dhalatay hibada hal abuurnimo su-aashaas haddaan ka jawaabo horta hibadu qofka waa wax iskaga dhex nooloo ilaahay ku beero oo ku abuuro sugaantuna way ka yara duwan tahay hibooyinka kale oo ilaa yuu hawl ay hawli soo saartay sugaanta amba hibada qofka ku jirta maaha mid soo ifbaxda oo bulshada soo gaadha wallaahi ma odhan karo waqtigaasay soo baxday oo aan sheegi karo waqtigii aan bilaabay sugaanta laakiin waxaan odhan karaa anigu ku dhex jiro oo sugaantaas samaynaya oo tirinaya oo bulshada u gudbinaya un baan arkay hal abuur weli waxaan ku guda jeenaa su-aalihiiaan kugu talagalnay su-aashayda kale waxay goonaysaa waxaad nala wadaagtaa gabaygii ama maasadii ugu horreysay ee aad curisay iyo sababtii ay ku timiday su-aashaa jawaabteeda horta ma garan karo maasadii ugu horreysay aan curiyey laakiin waqtigaan curiyey iyo mowduucay ka hadlaysay unbaan sheegi karaa maasadaas ugu horreysay waxay ka hadlaysay un maase baraarujina ahayd amba naflahadala wax intaa ka badanoo maasida ugu horreysay aan sugaanta ku bilaabay oo aan ka sheegi karaa wallahi ma jirto hal abuur markaan leenahay hal abuur waxaa loo qeybiyaa saddex mid waa mid hibo oo ilaahay hibo u siiyey midna waa mid hidaraac oo waalidkiisii ka idaraacay
midna waa mid hawl keentay marka aad hala warmada midan ku saleen karno aan waatan hore u sheegay oo aan ku ri in hibadu waa wax qofka iskaga abuuran aan waxa ku soo baxdaa uu hawl qofka la soo gudboonaatay oo ku timid marka aniga hibadeydan amba suugaaneed waxay ku timiduun waxa amba iga keenay oo dibadda keenay hawl baan oran karnaa anigu haddana hibadii ay igu abuuran tahay oo aan leeyahay haddana waxa dibadda u soo saaray ee dibadda keenay waa hawl hal abuur markay hal abuurada inta badan waxay ka gabyaan xagga wadaniyadda iyo jacaylka inahaasi adi marka hal abuurnimada maxay diirada saartaa ama ka hadashaa suugaanteedu mowduucyada ay u badan tahay amba aan badan ka gabyo in ka suugaan hadlo waa jacaylka oo mowduuca jacaylka ayaan aad ugu badanahay hal abuur maadaama tiri xagga jacaylka baan u badanahay waxaan jeclaan lahaa inaan la wadaagto maanso iyo haddii aad awoodi karto inaad qisadeeda xitaa noo raacayso siday ku timid maansadaas ayaan idin raacin doonaa maansada waxaa la yidhahdaa qardhaas murugo waxay ka hadlaysaa mowduuc jacayla oo weliba tana dhiila maansadan habka ay u timid iyo mowduuca keenayba waxa uu ahaa wiil aan asxaabnahay oo reer Senega ayaa habeen habeenada ka mid a ila soo xiriiray dabadeetana uu iga sheekeeyey qiso jacayl oo isaga iyo inan ay sheeko wadaag ahaayeen dhex martay inankaasu inanta waxay isku barteen magaalada Senag iyadu waxay ahayd inantu reer Gurceel bay ahayd oo waqti waqtiyada ka mida oo fasaxyo lagu jiray ayay iyad iyo hablo kale oo asxaab ah ayaa usoo dalxiis tegayeen magaalada Senag dabadeetana iyadoo magaalada Senag ay joogaan oo ayna cid ka garan ahayn magaaladii doonayaana cid dalxiiskiisa oo magaalada ka saarta ayay isaga iyo inama kale hablihii la kulmeen sidii bay ku dalxiis geeyeen inanka iyo inanta halkii bay isku barteen in badan bay sheeko wadaag ahaayeen oo xiriir ka dhexeeyey intaa kadib inankii buu taleefankii ka lumay inanku waxa uu hayay inanta lambarkeedu kaliya hayay iyaduna lambarkiisu kaliya haysay meel kale oo barabulshaay ka wada xiriiraan may jirin inankii markuu taleefankii ka lumay ayay deetana sidii bay isku waayeen dabeetana inankii wuu la soo xiriiray waxa uu istaagayba inantii ila doon ilaa iyo Gurceel marka anigu isdiisinayo meeshiina tagi karin waqtina helahay ayaan ku yidhi warniyo inanta jacaylka aad u qabtay ee aad waqti fara badanna sheeko wadaag ahaydeen kaba soo qaadanay dhimatay marka maasadu saasi ku timid marka waxay odhanaysaa qof baa i dareemi jiray qalbiga isagaan la rabay qudhayduna way jeclayd xiisaha ruux baan u qabay qiimaha xubiga i baray dareenkana waa qareen qareen i xanaaniyo nolosha qaabkeeda saxa hanaan qumanid dhaayuhu milixsiga qof bay dharaar kasta qaab hab arag qorshaha ugu toosayeen hanaan qumanida galgacal hankaygu wuxuu qabsaday hufnaan cashqigii qalbiga qalbiga qaatay i dhabay qaymiyo ashqaraar qorqoran dareen iyo qowl galgacal dadkaba isagaan u qabay axdiyo ballan baa qornayd abaabul aroos qorshayn dhisreerba qaayibnaa waxaan qabeen qaabshay guur qoys baan dhidibkiisa waday aroos qaran baa dhowaa ka dhicin weli qaaradoo qeyrkeena hortay mar dhigan adoo islahaa wax qabo mar baad weydaa qiyaas ka mid a qaybaha hankiyo awoodaha lagu qabjamin qorshaha eebaa ka weyn qarniyo waxa aad dhisto quwaddu gaar bay u tahay waxaan qirayaa dhambaal dharaar isagoo qariban hortiyo qolqolkayga yimid indhaha ilin buu ka qobay naftana qaayuu ka tiray wuxuu qufl saaray guul qamuunyuu baday lubiga laabtana qiiruu ku riday ladnaan buu iga qubqobay wuxuu iga qaaday ruux qabriga eelkuu dhex dhigay adduun waa igu qallayl arladu waa wada qardoof dhib iyo diif baan qabaa qofkaygii uu galbaday ka dhimay duridoo qar iyo nolosha qaybaa bannaan qardhaas murugaa isuran madluum baan ahay qufulan qubuuraha aan ka tegin ma quusan karaan indhuhu qumaati waxay arkeen godkii loo qoday naftii nafteedu ku qoofanayd qadhaadh milay uurka degay qanaaco wax ii tartiya mudnaan farxad luu qaribay quluubta wuxuu ku riday dhib iyo qaxar aan dhammaan wadnaha wuu iga qalqalay xanuun baa qabow i baday qayood mayaybaa i helay qarqaray toos baan qabaa dareenka ma qeexi karo dushiyo qoortayda suran qaldani maanaa gardaran qudhayda maxaa deldelay maxaa qasab loogu laray waxaan niyaddaydu qaban naftayduna qaadan karin muxuu dadku iiga qaxay aniga lay wada qabsaday qaraabadu qoominsiga qabiilkeedu ka baxay ka tegay qoladeenna kani quruumaha waa la jaar maxaa qadaf looga dhigay qalqaali badnaa dadkani qisooyinka caashaqana miyay qoloqolo darsaan qurquro shay dhuunta mara cunaha meel qudha ka xagan afkan cunistiisa qarin barnabadayn oo ku qadin ma laha caashaqu qalooc
معنو لي يحي قرحون هدان لو روغن قرمون اما سي ان قنسي هلين فايها قرسكو كر فايها قرسكو كريدين قنعو سمير بان دكسدي الدنيادة ان قو الدنيادة الدنيادة ان قروية قويو مال مهري وحان قايبي چندا قيامها كلن عدون ادو الى جوغة قلال كم اذا قرار كيف فردوس ان ما سدا اصول انتا سي كويلتا هلا ابو روحان انا هندن باعد اركيسي سومالي ديو سومالي سي قلدن وادي اكستيو لو قدا قلا دحكاليسي een maadaamad hal abuurna tahay inta badan aad soomaaxaga suugaanta aad idinku aad ugu fiican tihiin wali ma isku dayday inaad urursayayda suugaanta se bulshadaasi maxaa dhirigelineed u jeedinaysaa een horta een dhibaatoodu bulshadeena ma aha een laakiin waa afafka oo gumaysiga iyo dhibaatooyinkiisa baan wali inaga tagin oo ay naga dhamaanin een imkana waxaad mudada dhalinyaradu een inay soof firfircoonaan ayaan activity badan soo yeelanayaan oo afkii iyo suugaantiba soo jeclaanayaan iyo dhaqankiiba oo ay barnaamijyada aad uga qayb galayaan oo ay xiiseynayaan een erayada een afka Soomaaliga ugu badanna waan ururinaa oo shaqada ugu far badan ahaynaaba waa iyaga baan oran karnaa een bulshadana waxaan ku baraarujinayaa oo kula dardaarmayaan in afka iyo dhaqanka ba ilaaliyaan oo ay ku dadaalaan barashadiisa iyo ilaalintiisa taawada intaas ay kaga soo laaban waxay taasi talo idin soo jeedinayay halabuurku in intina barnaamijka soo gabagabeyn halabuurkan ka cusan doonaa inuu maansa isagu nagu soo gabagabeyn maansada ugu dambeysa aan ku soo xireyno barnaamijka aan ku soo gabagabeynayno een waxa la yiraahdaa gif jacayl baa la yiraahdaa een kulli faahfaahin fara badan iyo een inaan ka warano uma baahna oo markaynu akhrinno inu marinayn een bulshadu ka wada dhugan doontaa macnaha ay ka hadlaysay waxay xambaarsan tahayba een waxay ku bilaabmaysaa gardarrada jacaylkii gamay caashiq awgii gudgudaha habeenkii gacal mooday dhibicay galigii iyo gumburihii iyo gaarowdigii sare galabtii kebaabsho gacal ii waramay iyo guushiiba maan helin garabkayga may iman geenyada naftaydana gacalootay waa badan geesaha adduunyada gidigood socdaal iyo gucashaan ku soo maray sahankeedi tabashada geeyigeenna guud maray galay bari galbeed iyo bagax iyo ilaa gumar gubantaga ilaa gado gurceel dul joogsaday galgaduud qudheed iyo garbahaaray soo maray gobolkii jacaylkan geediga ku furayo ku abqaali geedkii galgacaylku gaarkii goonida u yeesho yartumay guddoomine magaraad xumaan iyo guraxbay u aragtaa wax la gudo abaal baa ugu gacan sarreeyo geel iyo rag baa garan waxaad maanta gashatee dumar waa geeyaan raac gelin hore heshiis dhacay ballan aad sargoyseen inta ay giriftay daw kale guddoontaa gees kaley u baydhaa taasna caada ruux galo qalbi qalan ku gaasiro ayay iila garowshiyay iila sii gudboon tahay wax gashaanti diidiyo korkii eed umaangelin garan maayo qowl duran hadal wada guhaadiyo kuma siin xumaan garof qalbigeeda maan gubin galgacaylka maan gabin maan badin gunaa daran anigu dhab ii galay anigu dhab ii ganay buhulyow la gowracan wadnahaygow iyo wax gariir lamowduu kaga guuray caashaqo gidigood haweenkana midii aan gargaarkii guusha gaarka ula siday iga galab caroodo anigoo gabood falay cidla igaga guurtay danta gaar u garowshaha garta qaada uma yahow awood garashadeeda bogo iyo gubayso galbashada qofkaygana anigay gubtaanyin iyo igu tahay dhib gaare dad iyo ii gargaaro dhibta ii garaabo iga gooya warankoo dareenkaiyo guunka dawadiisa guur iyo gaaf iiga soo dhiga gabagaba ujeeddada gundhigeeda maansada waxba yaanan geesmarin ka galgalan xaqiiqada galsho maranayaan furin gabadhaan jeclaadee awoodeed gasiinkii iyo cunto guuska qabatii ugu guulay oontii hadday guurka diidana anigaa gar qaadane nafsi gaaban maayo gaf jacayl dusheed iyo gundaheeda kaga tegay een maansadaas hore intaasay ku dhantahay waa tahay daawad intaasay kaga soo laaban maansadaasi abwaanku inoogu talagalay in abwaan aad baan kaaga mahadcelina sida quruxda badan waqtigaaga noogu soo hortay daawadeel guud ahaan iyo gabi ahaanba waxaan intaasi idinku soo gabagabeynayaa barnaamijkii maalmada maanta idinku talagalnay maasiimada daalo intaan ku kulmi doono kulankan kulanka xiga waxaa idinkaga sii tegayaa sidaayo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatuh.